ولكن نظافته بحد يسوي يا دوس الرئيس يا عا ولا جسم يي وضد وضنها جار أهان أنت قلنا حيس إزجويس كهول وداق إلا يزجويس كفلورنسا أدق ماذا ورث النبض يقبل كني بنادر هول قل كن نظافته يا وحى هرك عي جاسمها جود النظافته يبلع سعل أنت قبل كبنادر شر مركع عدو طور يرقوا أي وهلنا ين قدوميها أدق ماذا ورث النبض يقدومي كحجين كأرماها بلشذا ما ملك الجبل كبنادر بس مع عمر جكيتي وجهرنتي مدرش النظافة اللي جسمينا يوحكها اللي قدوميها دقمة دورت النبضة وحينا شكت إن أن لود القادن دون إن جنا عصتها ظهرها وضد كوك جنا عصتها إن هرتوا دقشن وياله أرنتا سنة قيب كنا قنوي سو أمن الدرضة ذلك كجرتا لون بهاي هاي إن كدك تونادان وحعاو شرفوا إن نوع شقو وقت بدن آن ودني إن آن رنعاو إن هالكان نوتيس كذي آن كبحنو تاسو وحالة سعوتان مدوين كي دنبي عاسمة دو حاكو سعودة كامبينو نظافة ديت ولوو حوجينا يو بلعدة يو هرومارك عاسمة دا هدان هاي هاوينك سوماليات هدان هاي ماسولين تي سوماليات إقوال كامبينات ديركو هلقالا إي مدح ديدا وحان نغا قوان magaalo la tartanta ee caalamka intiisa kale dhan walba haday noqon lahayd bilic haday noqon lahayd amni haday noqon lahayd horumarka guud ee ka jira adduunka caalamka waxaan leenahay laga bilaabo caawa oo talaado ay tahay ee bisha 10aad cid allaale cidii horteeda qashin lagu arkaa waxay ka qayb qaadanaysa amni darada guud ee dalka ka soconaysa qalqal amni ayaan u fahmeynaa inay tahay si aadan marka uga qayb noqonin qalqalka amni ee nabadiidku ay ka shaqeynayaan meelaha qaar ama miinada loo gelinayo dadka ama loogu sameeynaayo bamka ama loogu dhibaateynaayo shacabka iyo masuuliyiinta hortaada ka hubi inay yaal qashin dhinaca kale agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic suulinta gobolka banaadir sharmarka cadu tuur yare oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid dhab ah looguna tala galay in lagu nadiifiyo wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa rabaa marka inaan baaq u diro bulshada ku dhaqan ee goobaha laga shaqeynayo xalay waxa ka soo shaqeynay hoodan iyo wadaag caa waxaan joognaa warta nabada waxaan si gaari doona shibis yaqshid iyo bonder hadii ila yiraaho oo galkani waa howlgal campaign ah oo u tala galnay in ciidda magaalada ugu qaadno anagoo kaashanayna waaxda gaadiidka dawladda hoose waxa rabaa marka aanu kaga faa'iideysanay fursadan soo noqobay hadalkayga inaan baaq u diro bulshada ku dhaqan caasimadda كل جابها جناس جلامية ده مجرته ملقف وسن كلهن جوري أما جاب جناس فضلا مو هادن هدي عن هرت هذا ونمان إن قشن ككنا ذي فينه أيضا قشن كويا لو حد لم تهاي هذا وح عن قبني دب وجب البلا وح على وح قشن مجال ده يالو وحنا كقاعد دونا طلاب صحة النجوى حسوا جنسني هالقلب ضبة أو كساب سن سيدي مجال ده عاصمة ده ويا له نظافة مايسترا مركا وقلان دونه inaan natiraho horteeda wax yaal aniga ma ogi hortaada wax yaal aad lagu ciqaabi doona kan kaas horjeedana si lamid ah lagu ciqaabi doona waxaan jeclaa gudoomiyaha degmooyinka hada dhinaciga taagan in maasha aan caawa nadiifino aan ugu nimaano ayadoo sida hadda ay tahay si qurux badan la geliyo hooyooyinka mutadawiciinta ee degmooyinka ku dhaqan dhamaan ee gacanta mariyaan ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir basma caamir jakeeti oo iyaduna madasha ka hadashay ayaa sheegtay in bulshada caasimada looga baahan yahay in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan howlaha baaxadda leh ee dhinaca nadaafadda ee ka socda gobolkan waxaan joognaa sidaad u jeediin afarta haweennimo ama afar saaxiibeenimo qof kastaba siday u taqaano degmada warta nabada oo u jeediin nadaafad ka socdo maalmahaanba waxaan wadnay nadaafad campaign ah aan ku nadaafineyno magaalada Muqdisho ee caasimadda nadaafadana waa wax muhiim ah sidaad ogtihiin xilli roobaad ayaa la galay magaaladana sidaa ogtihiin xilli roobaadkana carab badan ayaa yimaada wadooyinka sidaas awgeedana campaign oo degmadii iyo heer gobol la isku kaashanayo ayaa socdo waxaan leenahay muwaadiniinta Muqdisho joogta inay ka waantoowaan wadada qashinka ee dhigaayaan haddii ka waantoowi waayaan magaalada Muqdisho oo horay duqa magaalada gudoomiye Yuusuf Xuseen Madale waxaan diyaar u nahay dukaan ama guri hortiisa qashin loogu yimaado marka hore in la wacyigeliyo marka labaad in ganaax uu muteesto marka saddexaad
مركز الدحادنا إن شرعية دولة هاسة ويا المواطن كان واجباتك الدولة دي سكولة ده أصلا جدًا كريم إن محكمة الله كيسة الله كعشرة حسن كافي حاج محمد شبل التي في وضده ودنها مقدشو.